Ardayda jaamacadda New Generation Firicida magaalada Hargeysa, gaar ahaan ardayda barata kulliyadda Social Wega, ayaa soo kaban qaabiyay munaasabad lagu dabaal degayo xuska caalamiga ah ee maalinta Social Wega, kaasoo guud ahaan 16 Maarj looga dabaal dego caalamka. Munaasabaddaas oo ka qabsoontay hoolka akhriska ee cilmi baarista jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland, dalladda Nagaad, hormuudka kulliyadda Social Wega, iyo qaar ka mid ah ardayda kulliyadda Social Wega ee jaamacadda New Generation. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda Social Wega ee jaamacadda New Generation Xasan Xuseen iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee Nagaad Nafiisa. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa: maanta oo kale waa maalin runtii caalami ah, oo maalin dunida oo dhan ay xilligan oo kale xusto, maalinta u adeegayaasha bulshada, oo maalin runtii loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabaha loo qabtay bulshada, caqabadaha runtii haysta la isweydiiyo, sidoo kalena la isku bogaadiyo horumarada la sameeyey iyo dadaalada runtii la sameeyey. Oo maalin maanta oo kale ay dadka adeegayaasha bulshada u astaysan inay si wada jira u istaagaan, isla markaasna dib loo eego halka la soo maray iyo caqabadaha runtii bulshada haysta. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo jaamacadda New Generation. Waxa ay 5 sanadood u dambeeyay ka mid ahay korska uu ka mid ahaa fakalkani Department Social Work, uu ka mid ahaa fakalka Social Science. Waa dadka soo dhalinyarada doortay inay fiilkan bartaan. Waxaan leeyahay waa dad nool oo yacnihii qofku waxa uu baranayo noloshu waxay ku kala jirtaa. Waxaani waxa weeyaan wuxuu u adeegayaa bulsho tabaaleysan buu u adeegayaa, weliba mutadawacnimo buu ugu adeegayaa isagoo aan qalab iyo maal muruq mooyaane waxa uu hayaa aanu jirin. Marka qofkaas waa qof nool, damiirkiisu nool yahay, doonaya inuu bulshadiisa waxgeliyo. Runtii waa la sheegay oo inagu dee dhaqaale ma haysano, oo de siduu caalamka maalinta u asteeyey ay uga shaqaynayaan uma haysano wixii aynu ugu adeegi lahayn. Laakiin haba yaraatee inuu xitaa qofku cid dhibaataysan oo marka aan codkoodii meel gaari karin uu soo gaadhsiiyo cid wax u qabanaysa, taasa ah wax weyn oo lagu xisaabtamo. Kadib waxaa isla halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ee kulliyadda Social Wega, kaasoo ku hadlay magaca ardayda. Ka arday ahaan iyo ka shaqsi ahaanba waxaan hambalyo u dirayaa ardayda Social Wega meel kastoo ay joogaan, daafaha dunideeda kala duwan, ummadda afka kala duwan ee ku hadasha, ina mideysay fakultiga Social Work ama aqoonta Social Work la yiraahdo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo martidan kala duwan ee qiimaha kala duwan leh ay timaado. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socda wasaaradda shaqeelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland, waxa uuna ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani. Waa sanadkii labaad ma filayan kala soo qayb galo. Waana ii farxad. Waxaan jecelahay inaan xuska maalintan caalamigaana la wadaago sida quruxda badan ee maxay ahayd ay u soo qabanqaabiyeen xafladan. Waxaa kalaan aad iyo aad aan u jecelahay inaan ku dhiirigeliyo muxuu ahaa hawshan ay cilmigan ay baranayaan, oo ah runtii cilmi iyo aqoon ay u baahan tahay muxuu ahaa bulshadeenu ay u baahan tahay. Waxa xaqiiqa marnaba aan la seegin waxa weeye in bulshadeenu ay tahay bulshada jilicsan u baahan in la taageero. Qarankiinu yahay qaran aan awood badan u lahayn inuu idin taageero. Marka madaama labadaa ku dhex jirtaan, waxa muhiima in ay ka go'naasho idinka sugnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom